waxaan saaxiibey lamaanti meel baa joogtaan soo dhawaada halkan waxaan idin ku soo gudbinaa wararka barnaamijyada iyo waliba dhacdooyinka kubi ugu dambeeyay gaar ah inta badan waxaan maalmahanba ku eegayna wararkeena barnaamijyada aan idin ku soo gudbino dhacdooyinka dhanka doorashada dalka Kenya oo iyadu maalinkii shanaad sii galeysa xilli doorashadu ay tahay natiijadeeda ilaa iyo haatan mid markaasi laba gibleynaysa waxaa markaasi la shaacinayaa in xisbiyada ishaya ee Azimio iyo waliba UDA ay markan yihiin kuwa markaasi aad looga hadalhayo bartamaha dalka Kenya iyo waliba guud ahaan caalamka intiisa kale doorashada ayaa waxaa markaasi mid ka mid ah musharaxiinta ku tartamaya xilkan sida aad ku daawateen baa uu sheegay in uu ka rajaynayo IEBC inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambeysta taa oo uu sheegay in hoggaanka uu u hayo Ruto laakiin warbaahinta caalamka iyo waliba kuwa Kenya ayaa iyaguna dhankooda waxa ay markaasi sheegayaan in natiijada ilaa iyo haatan la soo gabagabeeyay laakiin tiro ismaan dhaafsan ay sheegayaan dhanka kale xildhibaanadii laga doortay deegaanada kala duwan ee markaasi ku kala matali doona baarlamaanka sanadka iyo waliba kan hoose ee aqalka hoose waxa markaasi hoggaaminayo Azimio la Umoja MP-yadii ugu badnaana helay halka UDA-na ay ku xoogan yihiin xildhibaanada dhanka sanadka William Ruto saaxiibadiisa ayaa markan waxa ay kaga mahadceliyeen militariga iyagoona ugu baaqay inay markaasi amniga sugaan isla markaana aysan cidna u xaglin taa oo ka dhigan in dalka Kenya ay markaasi jirto tension ama xaalad aad looga cabsi qabo wararka kale ee ku jira barnaamijyadeena waxaa ka mid ah dhanka doorashada la xiriira dadka Kenyaanka ayaa iyagu markaasi aad ugu faraxsan natiijada ilaa iyo haatan la shaacin laakiin hordhaceedu ay tilmaamayo in William Ruto uu markaasi hoggaaminayo halka kuwa kale ee taageeraya Raila Amolo Odinga uu markaasi helayo dadkooda inay markaasi aad uga naxsan yihiin natiijo saadaalinteedu ay tahay in mar kale odayga uu kursiga weyn karo IEBC waxa ay soo shaabicinaysay ama markaasi screen-ka ay ka isticmaalayso dhanka doorashada oo ay ku soo bandhigaysay natiijooyinka doorashada iyo codadka la dhiibtay ayay gabi ahaan joojisay taa oo ka dhigan in natiijada ugu dambeysta waqtiyada soo aadan lagu dhawaaqi doono taa oo ka dhigan in waqtiga uu ka sii ilaanayo oo muddada sharciga uu siinayo inay ku dhawaaqaan natiijadu ay tahay 7 cisho maalin qura ayaa kaga harsan dhanka kale Bomas of Kenya oo markaasi xarunta lagu tirinayo go'aanka gaarista ugu dambeysana laga shaacinayo doorashada madaxweynaha ayaa waxa amnigeedu uu yahay mid xilligan aad loo sugay xilli ciidamo dheeraada lagu soo kordhiyey kadib dhacdadii ka dhacday xarunta oo markaasi xisbiyada ajentiyadoodu ay markaasi isku weerareen dhinaca kale Bomas of Kenya amnigeeda sugitaankeeda ayaa waxaa ka dheeri ah oo markaasi lagu wargeliyey garoonka heerka hoose ee markaasi lagu magacaabo Wilson Airport oo marka diyaaraduhu degayaan ay dulmari jireen Bomas lagu wargeliyay in gabi ahaanba aysan soo marinta oo ka dhigan in cabsi laga qabo diyaaradaha laftooda dhinaca kale waxaa markaasi soconaya in William Ruto oo isagu markaasi hoggaaminaya sida la sheegayo wararka hordhaca ayaa markan dhankiisa waxa uu u mahadceliyay ciidamada qalabka sida qaranka Kenya hadaba warbixinadaasi iyo wixii nagu soo kordha inta aan ku guda jirno barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal soo dhawaada hadii ay tahay markii kugu horeysay halkan soo gaadha waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran oo channelka aad share gareyso subscribe saarto muuqaalkana la wadaagto saaxiibada aan helin xogaha iyo waliba dhacdooyinka caalamka ee halkan aan idinkula wadaagno Lukash ayaa ila jooga oo markaasi aan isla falaqeyn doona dhankiisa waa qabiir dhanka arrimaha siyaasadda iyo waliba geeska Afrika oo markan doorashada si gaar ah isugu haya Lukash soo dhawow bal maxaan kala soconaa si guud amniga guud ee xaafadda Isli iyo guud ahaan Nairobi ee gaar ahaan caawa waxaa la arkay ciidamada aad u tira badan oo booliska ee kuwaasi oo gaaf wareegaya ee guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi ee wariiba anaga xafada Isli ya mataqana ku arkeenay ciidan aad u fara badan ee kuwaasi oo amaanka dalka mataqana ay sugayo ee kadib markii ay soo shaac baxday in natiijada ama wa tirinta codka ay soo idlaadeen isla markaas hadda la isku diyaarinayo qaabkii lagu dhawaaqi lahaa natiijada ee taasi markaa waxay keentay in si guud amaanka dalka loo sugo ee amaanka markaa waa sugan yahay mid hadan ku daro ciidamada militariga dalka Kenya mataqana ma codayaan laakiin waxa codayay waa ciidamada kale ee amaankana mataqana si weyn ba hadda ayaa loo sugayaa oo ciidamada booliska meel kasta mataqana amaanka waa ay sugayaan hadii aan ku bilowno warbaahinta gudaha iyo midda dibadda dhamaan waxa ay soo bandhigayaan natiijo hordhac ah taasi oo ku tusinayso
إن ويليام ساموي روتو إنو يهي هجاميها سيدة أغلبية ده لاصو دورتي وترادة إيه سوق بنيان هدما ترادة حاجة كلام بعمك إسودين مدن وحد أقول نهاي أي بي سي إنه سوق بندق السي مركز تاب بريف سينسي أو أه كونتيها يبقى اسمه ملذة يسيد لوكال هلاي إنه مثلا كنت واقع السي ترادة مثلا القرن يين نكسة أنت وهلاي تاسيما كوهي عدين نقطي إن هذا أي هستان سيدا رويتريس يورباين دي قدهبا أي شيغيان إن عودات أوبادان ومتغانا أوواتو ويليام ساموي روتو تاسينا لغا تعسينا إن عوداية متغانا لغا تاغرونا دي مانا حلمتي لغا تاغرونا aan ku sii daro waxa jirtay in mid kamida ee musharaxiinta madaxweynaha dalka Kenya ilaa afar ayaa u taagneyd ee George Wajakoya ilaa iyo haatan Mutula Zurin laakiin ninka lagu magacaabo David Maure ayaa waxa uu sheegay ABC na ka codsaday in markaasii ay ku dhawaaqi doonaan natiijadana uu ka rajaynayo in William Ruto uu la shaqeyn doono marka arrimahaasi marka waa is soo tarayaan odagana diwa sheegta oo markaasii in badan ay u soo istaagay xilkan sidoo uu hanan lahaa mar un sanadkan wax uu kaga dhawiyay malaha ayaa la leeyahay doorashadii tirinteedu waa soo ilaatay ee dadka qaar waxay ilaa iyo haatan aaminsan yihiin in William Ruto uu markaas hoggaaminayo bal filashada odayga iyo familka uu ka dhashay iyo si guud marka lagu dhawaaq natiijada sidee noqon kartaa taasi waa mid aad cabsida weyn abuureyso oo ma taqaanay booliska meel kasta lagu daadiyay مدام إففارها صباح يا متغنى كتسينا سين وصباح يا ويليام ساموي روتو أضيع غير كيسة مركز تقولي ولا يقول استي وحي سميان مظاهراتي أد وين بمتغنى السميان وحي جوان جباريدي وحي جوان جريها دي بعتبا من جيستان سات رادد مركب بوليسكا يا مركز متغنى لقود دادينا يا يدو متغنى أضيع لو تحسين يو odaygana waa markii ugu dambeeyay oo ma taqaan hadda u tartamay lahaa ee maxaa baaki maxaa kursiga ama kursiga uu sareeyay dalka waliba waxa la sheegay in isaga uu taagan yahay uuna diiday uu yiri ma aqbali doono wixii soo baxo taasi oo ah in asaga xilkiisa ma taqaan uu yiri yahay waqti uu soo haray 5 sano base inuu ma taqaan uu soo haray ba marka maadaama aad tiri waa uu diidan yahay hadii natiijada isaga laga ka guuleysto xalayna la ogaa in Bomas of Kenya agentiga ama wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Saitibao ku dhawaaqay maxaa natiijada uu diiday in macnaha Bomas wax ka socdana ay tahay waxaana saxay marka sababta sidaas ayaa leedahay sababtaasi waxaad garan kartaa in meelo badan oo kamid oo laga codeeyay in mataqanay kutusineyso in oday mataqanay u sirri laakiin xatooyo fara badan mataqan lagu sameeyay William Samoei Ruto wuxuu sameeyay agentiya gaar ah kuwaasi oo u tababaran habka mataqanay loo maamulo muxuu ahaa codadka iyo habka mataqanay xitaa loo sameeyay mataqanay dhicitaanka wax badan bay mataqanay sameeyeen meelaha qaar wax arkaysa odayga oo boqol wax mataqanay uu ka helayo in loo qoriyo 10 iyo wixii lamid ah marka ninka marka taaktikada dhicitaanka sanadkii 2017 ay sameeyeen ayuu markale ku tijaabiyay ayaa la soo raaxay aad weyn maadaama markii hore ninkan saaxiibada ay yihiin mataqanay waxa oo hadii maadaama madaxweynaha la socdo ninkan uu sameeyay uu ogaa waxba ma ka caawin doonaa bal lahaa laakiin waxa soo baxday in waxba ay tarweysay oo oday mataqan meel cilaa la soo istaajiyay waxaad ka dareemi kartaa guud ahaan baraha bulshada ee dadka ku xiriiraan ee hambal yaa mataqan saa u socoto oo ninkaas mataqan wuxuu sheegayaa in Ruto mataqan uu ku guuleystay dhanka kale mataqan oo hin baa idan socoto reela ama mataqan cid la yiraahdo dadka qaar ayaa waxyaabaha iga qosliyay cukaasho ka dhaxgalay waxaa kamida in dadka qaar isticmaala baraha internetka gaar ahaan kuwa Kenya jooga inay sheegeen dad waliba magac ku leh inay yiraahdeen odayga hadduu sanadka mar kale ku guuleysan waa bacow ma baa uu yahay oo fiiri waxaad garan kartaa 2017kii intaas ba taana dhex waa la dhacay haddan waa la dhacay suurtagal ma aha hadda waxa wadaba dawladdu ba gadaal ka riixaysay oo ninkii uhuru ayaaba cadeystay inuu aad u taageeray isla markaana koofiyada xataa loo xiray mar kulan ay ku yelinayeen ka ICC aad u weyn waxaa la yaab noqotay maanta oo markii ifafaalahan uu soo baxay in duqa laga reynayo ah markii siyaasiinta asagu u dhawaa ninka la yiraahdo James Orengo iyo ninka la yiraahdo Yang Yong markii laga reebay inay madaxna Bomas of Kenya inay galaan markii loo diiday oo ayaga wali xeelka haya oo haddana xisbiga kamid ah yaa loo diiday inay gudaha inay galaan marka taa waxa ka dhigan tahay in odayga iyo saaxiibadii in laga wqli doona in laga wato oo ninkaas madaxna uu wato yaa ta garan kartaa sidoo kale waxa eedana madaxna ajeeb noqotay in Wilson Ebot in loo diiday inay diyaaradaha kormaraan Wilson Airport bal dadka hadii aga dhaadhicinta badan dadka waxay maqlaan Jomo Kenyatta Wilson Airport waa airport noocaa Wilson Airport waa airport ka baxaan diyaaradaha localka bas ay ka midkaana ka baxaan
مكا دياردها هير عالمية وحكا بها متغناي جوما كينياتا لكن مد كان يستقى ايه وامد يار دياردها رمضان لويق ان سومالي دونها معمل معمل كا كواسي متغنا دياردها لوكا كبسا كبها وقدها اه مركا وحيليهين مد عكر ما وحباك ايمان دونو ما بمبالو توري كل عصيك قبان مركا مربع دي اي تاي حارونتي مدحوينها هقامين لها دلك كينيا شانتا سنة سوصعوتا هذا وين عدو الله عالفان هيلي لها مداما ماشا هوشا دريق اللقو كركرين اي تواقصب دريق مركا دفكو سارين دي وإلا قا إلاليا وحيابها قدين كرو اما بباتكو كيني كرا وحكا الساكا ايمان كرا ساز درادي مركا وحي سمايين ان دياراتي اي ديدين اني كورماران وحاكا الله لكينا ايدما ديرات اه oo kofid guud ma tan yaala keenay muxuu aha ee bomas of Kenya JSU bal JSU yaala keenay kuwaas oo amniga si weyn u sugayo ciidamadaasi xalay yahay hor ma taqanay ma joogin laakiin caawa ma taqanay ciidan horle oo aad u badan ma taqanay yaala keenay ee taasi oo lagu tusinayso inay ka hortagayaan qalalaas kasta oo dalka ka dhici kara ama la doonayo in ma taqanay dalka ee lagu afgambiyo ama dib ma taqanay lagu waxeyo ee dhinaca kale ee bal ukaasha danka dhaxgalo iyadana wararkeena waxa ku jira markaasi daawadayaasha ay nala socon karaan ay ogaan karaan in si guud horta tirada doorashada dalka Kenya gaar ahaan tan madaxtinimada TV-yada ayaa soo tabinay si gaar ah waxa markaasi lagu sheegay TV-yada inay ku kala duwanaayeen natiijooyinka wamas dankeeda waxaa yaal screen aad weyn saaxiibada waxay ka arki karaan sawirada iyo muqaalada aan la wadaagna oo markaasi ku tusinaya jaantuska sida loo kala hore xilligan waxa gabi ahaanba la joojiyay in markaasi natiijada ama resultiga qaabka ay u kala horeeyaan cid hoggaaminaysa la joojiyay taa iyadu maxay ka dhigantaa wallahi midaasi labaaba waa laba nooc ma taqaan way noqon kartaa mid waxay noqon kartaa ee trinti codadka horta way soo idlaatay oo hadda wax ma taqaan dambayo ma jirto saas daraadeed marka ee tirada iyaga ay haysteen cayneed inay dadku u sheegan iyay doonayaan oo aan laga hor dhicin wala dhigi kara ee waxa kale oo ayda la dhigi kara in dawladda isku dayayso in ma taqaanay natiijada meeshaas ka soo baxday inay bedelaan oo ma taqaanay loo wareejiyo dhanka odayga loo wareejiyo in way dhici karta ee waayo waxay isla fiiriyeen hadii odaygu ku guuleysto dhibka ka imaanay inuu yar yahay markii loo fiiriyo markuu ku guuleysto ninka kale aad weyn ee ninka la ka dhib yar markii loo fiiriyo ee saas daraad markii in xagga laga fiiriyay ee laftay ma taqaanay way dhici karta oo ay dhigi karaanba natiijada aan naga shaacinayba sax ah laakiin natiijada ay haysteen warbaahinta iyo ma taqaanay ee TV ee tabinayeen taana ka saxan maadaama anaga ay haysanay tirada saxda waana horena way u sheegeen ba waxay yiraahdeen ma qusay natiijooyinka TV-yada NTV Citizen ee kulli dhamaan ee dhanka kale ee marka laga tago tusinta natiijadaas waxa kale iyadana la sheegayaa inay soo ilaatay tirinta codadka oo markaasi ongoing ah ilaa iyo 24 saac ee la soo dhaafay hadii ay noqon leed kuwa ismaamulada iyo waliba kuwa kale ee foomamka si gaar ah foomamyada la isku haystay markaasi hata qaladaadka 10,000 ee laga dhacay Raila Odinga la sheegayaa inay ahaayeen 34A iyo 34B oo markaasi koobiye badan laga bixiyay xilli qaar kamida dadka markaas iyagu kamid ah xisbiga UDA lagu eedeenay inay markaas xitaa foomam u dusinay muqaalana laga soo duubay gabi ahaan hadda waa ay soo xirantay marka taa iyada waxay ka dhigantaa in doorashadii lagu dhawaaqayo sharciga se meeqa maalin ayuu u siinayaa in markaas uu soo magacaabo matadabacisha malixisha xitaa iyadoo aan ognahay in doorashadan ay soo bilaabatay taariikh 9 oo maanta taariikhduna ay tahay taariikh 14 ee horta sharciga Kenya ee xilliga markii doorashada mataqaan la qabto oo la soo gabagabeeyo ee waxay haystaan sharci ah 7 maalin in mataqaan ay haystaan oo ay ku kala hufaan oo wixii mataqaan ay khalada la saxo oo wixii mataqaan ay loo maleeyay in madmadu ku jiray mataqaan la hagaajiyo dhamaan loo kala hufo marka hadda waxa u saartay maalinta bari ah ya u saartay iyo maalinta talaadada marka labada cisho wixii ka dambeeyay aan filashadu marka waxay tahay filashada ugu weyn waa in maalinta bari ah oo isniin ah inay ku dhawaaqayaan waliba galinka hore iyo u badan tahay sida ma taqanay uu hore u sheegay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee Wafula Chebukati uu yiri xilli maalin ah baan ku dhawaaqaynaa doorashada oo habeen ma taqanay way diiday taa oo ka dhiga markii de wixii dhici lahaa hadda calaal maalin baa la qootay aad weyn aad ayuu maasan yahay ee kaasi waxa uu ahaa Ukaash oo markaasi inala falqeynaya saaxiibada hadda nagu soo biiray ee warbixinadeena waxa kamid ah hadii aan si guudmara idin ku sameyno dhanka xisbiyada Azimio iyo waliba UDA ayaa markaasi waxa awood qaybsi ay ka sameeyeen kuraasta dhanka xilli annada baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ee saaxiibada kale ee Ruto ayaana kaga mahadcelinaya ciidamada dalka Kenya ee military-ga inay markaasi ilaaliyaan amniga cidna ay la safan warbaahinta gudaha dalka Kenya iyo waliba dhanka dibadda ayaa iyaguna dhankooda waxa ay yihiin mid markaasi sheegaya in William Ruto uu markaasi hoggaaminayo xilli
odayga ninka weyn ee lagu magacaabo Raila Amolo Odinga oo isaguna iska diiday dadka Kenyaanka ayaana ku kala qaybsamay natiijada ilaa iyo haatan la shaaci laakiin filashadeedu ay tahay in William Samoei Ruto uu markaas ku guuleysan karo xaggooda waxa markaas iyaguna diiqad iyo waliba oohin markaas baroor la taagan banaanada isla markaana xarunta Bomas of Kenya horteeda ku banaan baxeen taageerada xisbiga Azimio Lomoja guud ahaan waxa la joojiyay tusitaanka IEBC markaas ay la wadaagaysay natiijada sida loo kala horeeyo amniga Bomas of Kenya ayaana la adkeeyay xilli markaas la sheegayo in maalmaha soo aadan ayna si gaar ah loo filanayo in markaas lagu dhawaaqi doono natiijada maalinka Isniinta soo dhaw Ukash ee qodobkan ugu dambeeya hadii aan ku soo afmeerno maadaama markaasi doorashadu ay tahay mid markaasi soo gabagabowday madaxweynahan lagu dhawaaqi doono inta badan la og yahay awooda ay leeyihiin xil dhibaanada oo markaasi hadii ay noqoto in governor xil laga qaado hadii ay noqoto in dawladda waxyaabo sharciiga markaasi maadaama ay yihiin sharci dajiyaasha in iyagu la sheegayo in Azimio ay u badan yihiin xil dhibaanada baarlamaanka aqalka hoose oo markaasi la awooda ugu badan dawladda xilli ay ka mid yihiin saddexda aboodood ee dawlad ay leedahay bal Azimio saameen cinka ay ku yeelan karta hadii ay soo galaan faa'iido ayaa ugu jirta oo waxa macquula in 5 sano soo socota hadii guula saamaxo cid u gaarsiina markaas ay u suuragasho inay hoggaanka sii hayn karaan laakiin hadii Ruto uu markaas uu ku guuleysto soo caqabad kuma noqon karto xilli aan ognahay sanatarka ama aan iraahdo governorka magaalada Nairobi oo ah xarunta ugu weyn ee caasimadda waa dalka Kenya inuu markaas ka socdo UDA ninka lagu magacaabo Sakaja horana uu ahaa sanatarka Nairobi bal arrimahaasi saameyn cinka ay ku yeelan karaan dawladda iman doonta maadaama laba dowladood ay yihiin laba xisbi mid umbaana guuleysan doonta bal hadii aad soo koobto hadii aan soo koobo horto xildhibaanada aqalka hoose waxay ka kooban yihiin dowladda Kenya 290 halka ay ka kooban yihiin sanatarada 47 markii la isku fiiriyo isku awood ma taqanay maaha mar walba waxa ma taqanay awood badan aqalka hoose ma taqanay ka awood badan marka hadii xataa Ruto uu soo baxo aqabada fara badan buu ma taqanay kala kulmaya aqalka hoose waayo wax kasta iyo heshiis kasta oo la baas mareenayo waa in la geeyo aqalka hoose weey marka lama geeyo sanad saa daraad marka aqabad aad u xoogan meesha ma taqanay kala kulmaya laakiin siyaasada sida ma taqanay way isbedeshaa waxa dhici karta markii uu soo galay kadib in xisbada intii la kala furfuro ee ma taqanay xisbiga ku biiraan ma taqanay laga yaaba si ma taqanay asagu u shaqeeyo waayo waxaan ognahay xisbiga Jubilee abood uu lahaa markii dambe kale kala furfuray oo ma taqanay kala tagay marka Azimio Lomoja hadii ma taqanay ay guul dareysatay odayga meesha ka baxo ma dhici kartaa inay meesha isku sii haystaan waxa laga yaaba in hoggaan cusub ay doortaan iyagana ay kala siibtaan oo ma taqanay xisbiga hadda ma taqanay inkan Ruto inay ku biiraan dad badan hadda ma taqanay banaanka joogo ama ma taqanay kamid Azimio Lomoja marka awood ugu badan hadda ma taqanay aqalka laakiin ma la soo ran kara the UDA maadaama xisbi cusub uu yahay isla markaana ninkan uu ku andacoodeen uu isticmaalo Will Barrow ama gaari gacanka inta badan uu sheegay dadka hoose in la soo qaaday laakiin way ku jabeen dad magacyo waaweyn ku lahaa oo markaas ay ka mid tahay islaanta lagu magacaabo Millicent Omanga oo markaas iyadu ahayd woman reepka Nairobi laga guuleystay nin kale isagana u taagnaa MP-ga Istareehe si gaar ah ololihiisa oga muuqday Simon Mbungu waa laga guuleystay dad badan ayaa markaas ku hungoobay in markaas ana way guuru ayaa ka mid ah marka sidee markaas suuragal ku noqon kartaa in markaas waa soo noqotay markii hore laakiin waxa la sheegay in laga guuleystay xilmaama hadal kuma jiro ay soo laabatay bal UDA ma sii socon doona maadaama aan sheegtay in xisbigan hadii Raila laga guuleysto la furfuri karo UDA ay ku soo biiri karaan magacan UDA horta waa la bedeli doona oo magac kale ma taan la soo bixi doona waayo waxa dhici karta markii ay jiraan lix bilo ama sanad ay jiraan kadib isbeddel kala ma taqaan xisbiga ma taqaan ayaa ku iman doono taasi oo keenayso in Ruto si uu u shaqeeyo isaga iyo inta yarta u soo baxday xildhibaanada awoodna u helaan waa inay isbahaysi ka raasadaan xisaabta kale ee dalka ka jirta dana oo hadda ma taqaan Azimio lagu midoobay waa in la kala furfura oo iyaga qayb ka mid ah ma taqaan ay u galaan hadda ma taqaan UDA oo magaca la beddelo magac kale ma taqaan la baxaa waa inay sameyn doonaan waayo waxaan ogeyn iyadoo ma taqaan markii waa qaybsi la sameeyay 2007 ODM bi ma taqaan ayay ahayd wakiil kala furfuray oo ma taqaan ODM Kenya ODM waxaan dhaal kala baxay marka saas daraadeed marka UDA kaliya ma taqaan ma joogayso raggi rug cadaag ah ay u soo jabeen saxada ka baxeen rag badan ma taqaan ay u soo halgamay laakiin saas oo ay tahay haddana haday dawladdu soo gasho iyaga ma taqaan shaqooyinkooda u diyaar oo way helayaan laakiin wada shaqeyntii dawladdu iyo qaar ku shaqeyn lahayd waxay u baahan tahay marka in ay isbahaysi ay ka sameysato
محمد حزب كان الزميل قيف كمدي إنا هلان ويسي أغلبية برلمان كأقل كهوسة أي ما تخن أوجه هلان أي واحد يجي بس مريان يار يو واحد دقالة هنا وأنا كلام مريان يو إن ما تخن أي هلان أغلبية هدي هروايان دبعت ماشى ما تخن يكون قرصة روتون سي وخش قيادة كانسة وما سنتع عكاش كاسينا وحوها عكاش عمر كاسي نلف لنغيني وركي قدام بيدرشة دلك كينيا سجارة شاشة ده يولي بوربهين تا وحيش كوها يان نتيجة كمدام بيستا مالك بري أنا هدو قول سامع مالك عجا لقد واقي دونو حلي سيجارة لو إيجيو دانكا قابكا دادكا أي أغفل علين دونان ماداما أرينتو أي كده حيصوه أضي كسو غاموري سيدي ويالي لها حيلك مدحوينها يوريبا نين مركاسي دالنيرا سيجارنا عرعر أوله مركا إتمادو كهذا كدنك السياسة دا أو مدحوينها دالكا كينيا نينك حيلك كسي ديجي يورو كينياتا هذا لده هوده أمرين يلاقو حسوستو سيقول سيجارة وحان ألاكا غبرينا إن شعبك كينيا يوريبا قودهان دالكن ونقضى من نبدون نبضنا كسو رماتا دورو شدن تاني أكولان تدن بساحي بيال نبد جليو.